عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه الجامعه حسبه وذكر وشلي كصوب يريك قيب قال كشرك النبض هبيو وما انت قد بدك تشيدي اي قابط وشرك كصعد ويا سود ويا ورمرتيات كلاك صوصاري شرك النبض هبيو كاس وكقطمي شركة دبوشيسين تبالها قل مدوغ الدولة الصومالية اي كا لامسي مقالة دو سمريب عاصمة الدولة قبلات قل مدوغ الساقونا الدولة الصومالية كد البضي اني تحقلي سوور مرتيات كا ايمان تصو سارين بالها كشرة اي مقالة دو هبيو اسلامر كان اي وغفا ايديسو فرصد اللو سيي اني ما مشو حولها قيد سعود كا عرمها قل مدوغ ان فرصد اللو سيي شركة انتو كدا ميسان اي هوليسا si loo dadka halkaan joogay qayb uga noqdaan gogosha nabada ee galmudug ee taala dhuso mareeb saas haday tahayna waxaan ka codsanaynaa marka waxaan ka codsanaynaa dadka hadda ku hawlan oo ay ugu horeeyso dawladda federaalka ah oo fursad u heshay in arintii galmudug oo dhan gacanta ayay loo geliyo fursadaas ay heshay waa fursad qaali ah runtii waxaan marka aan halkaan uga jeedinaynaa hadaan ahay xisbiga wadajir iyo xisbiyada kale oo asxaabta aanahayba intaba in ay taladaas dhageystaan fursad la siiyo shirkan si loo helo shir nabadeed oo midaysan iyo galmudug midaysan iyo galmudug meel u wada jeeda si loo helo ayaan ugu baaqaynaa dowladana arintaasan ugu baaqaynaa cabdiraxmaan cabdishakuur warsame hogaamiyaha xisbiga wadajir oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in ummadda soomaaliyeed ay ka dhar sugayso waxyaabaha ka soo bixi kara shirka nabadda hobyo waxaan leen ka filayaa waa midnimo idinka dhexdiina waxaan leen ka filayaa midnimo deegaanka galmudug ah waxaan leen ka filayaa deris wanaag dadka galmudug deriska la ah waxaan leen ka filayaa soomaali midnimadeedii iyo wanaageedii inaan raadino intaasaana hortaalla soomaali waxay naga filaysaa soomaali waxay naga filaysaa inaan midnimadeeda iyo dowladnimadeeda ka qayb qaadano dadka deriska la ah galmudug waxay naga filayaan inaan nabad iyo walaaltinimo ku wada noolaano beesha meeshaan aad ku matalaysaanna waxay kaga fadhisaa midnimadeeda iyo isku keenkeeda inaad ka miro dhalisaan saadiq siciid nuur galmudug tv magaalada hobyo